عبدي موسى علي عبدرو magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa caawa lagu qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob Ever Ever 4 oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baladweyne. Kursigan oo galay tartan adag ayaa waxaa ku tartamay ilaa Ishan Musharax, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini. Kursigaas waa kursigii 25-aad ee doorashada Hirshabeelle la doortay. Waxaa u tartamay ilaa 5 musharax. Wareegii hore waxaa wareegii dambe isugu soo haray 2 musharax oo kala ah Cabdi Naasir, Xaaji Shirwac, Maxamed Bilan, Bile Maxamed. Ergadu waxay ahayd kooran buuxa 101. Wareegii ugu dambeeyay waxaa ku guuleystay, waxay u kala heleen sida tan codadka. Bilan, Bile Maxamed waxay heshay 4 cod. Cabdi Naasir, Xaaji Shirwac, Maxamed wuxuu helay 61 cod. Sidaas darteed waxaa kursiga nambarkiisu yahay Ever Ever 4 natiijada hordhaca ku guuleystay xildhibaan ama musharax Cabdi Naasir, Xaaji Shirwac. Ugu dambeyn waxaa u mahadceliyay ergadii dooratay xildhibaan Cabdi Naasir, Xaaji Shirwac. Marka hore waxaan u mahadcelinaa Ilaahay in abuurtay meeshan nabad nabad la keenay. Marka xigana waxaan u mahadcelinaa guddigii sida nadiifka hawshu daadinayay oo u yaalay kursiga qiimaha iyo qayaa. Waxaa kaloo u hambalyaynaya walaashay xildhibaan Bilaal Bile oo ah ficlan gabar ka soo baxday kaalin weyn una muuqatay dadkana ku abaalmariyeen waxay muqday. Kursigu waa kuwa guuleysanay ee lagama guuleysan. Ergadii la doortayna waa uga mahadcelinaynaa. Marti sharafta kale waa uga mahadcelinaynaa waqti ka dheer ay u dul qaateen inaala joogeen. Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baladweyne.